Somaliland iyo madasha House of Commons fursad istaraatiiji ku soo dhawaada warbixin kooban aynu ku dul istaagi doono waxyaabaha Somaliland ay ka faa'iido doonto kulankaasi. Xarunta baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ee House of Commons ayaa marti gelinaysa munaasabad miisaan culus leh oo ay qabanayaan ururka Westminster African Business Group. Munaasabadan ma aha oo kaliya kulan ganacsi balse waxay xambaarsan tahay fariin siyaasadeed oo xooggan. In madaxweynaha Somaliland lagu casuumo madashan taariikhiga ah oo loo yaqaan hooyada baarlamaanada waa tallaabo diblomaasiyad oo muujinaysa kalsooni iyo aqoonsi dadban. Waa fariin si toos ah uga gudbaysa Hargeysa kuna socota London oo dulucdeedu tahay Somaliland waa saaxiib la isku halayn karo. dhanka dhaqaalaha indhaha maalgashadayaasha UK ayaa ku jeeda berbera oo ah dekad istaraatiiji ah albaabna u noqon karta ganacsiga bariga Afrika. Dhanka kale Somaliland waxay isu soo bandhigaysaa inay tahay xarunta ganacsiga Geeska Afrika, kheyraadka dabiiciga ah, tamarta la cusboonaysiin karo iyo kaabayaasha kobcaya ay leedahay. Siyaasad ahaan xilli uu geesku noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee adduunku, xiriirka ay la leedahay UK wuxuu siinayaa Somaliland miisaan iyo isu dheelitir cusub, gaar ahaan marka la eego muhiimadda marinbiyoodka Bab al-Mandab. Ugu dambeyn arrintani waa wax ka badan kulan, waa istaraatiijiyad muhiima. Haddii si xeel dheer looga faa'iideysto fursaddan, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo Somaliland ugu sii dhowaanayso yoolkeeda aqoonsi iyo iskaashi caalami ah. Somaliland codkeedu wuu sii dheeraanayaa, fagarayaashuna way sii furmayaan.